نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مسؤولين تا قدق دقالها قرنك مسؤولين تا ركتا قناسيق إيرشاه سوماليات قيبها كالدوان ركتا قناسيق السكترة دايدا كسو قيب قلياشا سوجر أغوياهنا دي قناستاد ودمانتي وحاد الله يهي رقية دور با. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. een salaanka baadi aad iyo farxad noogu tahay in kulankan oo maanta noo qabsoomo oo runtii kulan qaali ah oo ganacsatada laftigeedu ay soo banbaxday oo aan isugu nimid ina markii u horeeyso saano ka discussion lag jarana aan dhageysano idea aan ka qaadano fikradana aan ku darsano ee dalabada hadda soo baxayeen ay kamid tahay in la badiyo kulamada noocaanana aadan u soo dhaweynayna waana maasintiin waqtigiina qaaliga aad na siiseen iyo aqbalada aad naga aqbasheen ruta ganacsiga martiqaadkan ay maanta u fidisay gudiga dhaqaalaha qaranka iyo ganacsatada. intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan yar aan commenty barnaamij yar inaan ka taabto waxyaalo badan waxaa jira is-anfacaya, waa arrin wax badanaa laga dhawaajiyey oo hadda meelo badan uga noqdo. malahan ganacsatadaani kobii sagaashankii ilaa hadda waxa ay soo qabatay wax la wada ogyahay waayo waana laga wada dhawaajiyey. laakiin waxaan rabnaa hadda meeshaan u socono iyo meelihii ugu dambeeya isla soo qabanaynaa barkii kuwaal arrinteedu wax badan noo tarmiisa. laakiin waxaa xaqiiq ah qaabka aan lacagaha ugu safri jirnay iyo xawaaladu waxa ay soo qabteen iyo dadka import and export ee dalkan waxay keeneen iyo telecommunicationka iyo bankinga iyo waxaasoo dhan iyo iskaashigooda meesha laga yimid meel dhow ma ahayn ma u noqonayno. waxaan kasoo qabanaa marka meesha ugu dambeysa hadda barnaamijkeena aan ku saabsanaa saddexda qaybood oo hadda laga dhawaajiyo oo aadeen cafinta iyo ku biirista EEC-da iyo maxaan kala barnaamijka ugu dambeeya canshuuraha. barnaamijka oo deen cafinta faa'iidooyinka uu leeyahay roob maamkina loo sameeyey iyo barnaamijkaasi markuu kasoo bilaabay 2012-kii ilaa hadda oo lagu guuleystay oo lagu dhawaaqay faa'iidooyin badanaa ku dhex jiray oo dalka iyo dadka wax u taraya, sababtoo qofku markuu higsi leeyahay wax badan oo ilaalinaa waxaad arkaysaa shuruuc badan oo aan dalkan aan la marsiin lahayn ama waxaa loo marsiiyey keliya waxbaa nagu taagan iyo barnaamijkaas aan ku qasbannahay iyo inaan ka gudubno darteeda wax walba waxaa looga indha qabsanaya ama baarlamaanka loo marsiinayay ama loo dadejinayay war waxaasaan nagu taagan aan socono. saasaa marka wax badan inagu qabsoomeen annaga laftigeena ganacsatada dhinaca dakhliga waxaa sanad walba kor u qaadida aa ka socota sida hadda halkan ka arkayseen kor u qaadistaas markasta wasaaradda maaliyadda ay bedesho oo ganacsatadeen inta qeylis uma adkaysan karin ay dhahaanba waxaa la yidhaahdaa war barnaamijkaasaan u soconaa meeshaasaan u soconaa higsigaas ee indhaha ka qabsadaana lahaa. markaasaan mararka qaarkood aan is-celinayno marka qofka haddii aan loo haynin wax lagu geedigeliyo ma aad uma socon karo. marka barnaamijkaas faa'iidooyin badanaan ka helay mararka qaarkood 2017-kii waxaan xasuustaa mar walba taarget aan lahayn oo sanad walba la gaaraya wasaaradda maaliyadda ay nala wadaagaysay waxaan u malaynaa habeenka ee laba maalmo camal ay ka dhineeda 4 million camal ah ka dhinaatay lacagtii dakhligii laga rabay in la gaaro oo sanadkaas sila habeenkan loo yeeray si aan loo xaliyay adiga barnaamijkii si aan sanadkaas aan uga gudubno targetkeenaas uusan uga dhaco. qofka marka wax higsanayo wax badan oo ilaalinaa. aakhirka waxaan kusoo gaarnay marka in deyntii dalka dhan laga afiyo annagiina aan usoo jeesano marka in aan maalgelin helno markaan iyo lacag cusub in la helo oo dalkan wax lagu qaban karo annagana ay nagu soo noqon doonto insha allah. ayadoo marka dhinacaas faa'iido laga helay haddana waxaa ku darmayba inaan suuqii dhaqaalaha bariga afrika haddana aan ku biirno waa laba faa'iido isla socod. mar haddii deynta laga afiyey oo aad rabtay dalkaa in la maalgashto qofka ku maalgashanaya iyo annaga laftigeena markaan wax maalgelinayno aan iskaashanayno qofka wuxuu ka fikiraa maxaa ka faa'iidey maxay market haystaan xaggee loo socdaa. markaa isku hesho adoo lagu maalgashanayo oo ajnabiga u yeeranayo adinkana aan iskaashanayno iyo marketka 300 million oo qof ah waa wax is iibgeynayo mararka qaarkood. marka qofkii waa soo dhiiranayo mararka qaarkood markaa tiraahdo war suuqaasaan ku hayaa jaaniskaasaana ka jira waa imaanaysaa. midda ka laga dhawaajiyo kaloo ahayd inaan ganacsigeena qaabka aan u shaqaynayna aan bedelana waa wax meesha ku jira, sababtoo ah qofka markuu rabo inuu kula falgalo ama uu rabo inuu wax kula maalgashto wax badan oo hadda annaga aana ku dhaqmin aan la weydiin doonaa ay kamid tahay qaab xisaabeedkeena externa auditorada nala sameeya shirkadaada say u dhisan tahay maxaan kuraadaa cashuur bixintaada wax badan oo annaga hadda aanan rekoord garaynin a waxay noqonaysaa in nala ka fiiriyo marka annaga ay noqoto marka inaan isdiyaarino inaan la falgalno ajnabi dibadda ka imaana iyo inaan annaga isla falgalno annaga laftigeena markaan rabno
إن أصل فهم قشيت كمبني إن أقدر صنعت أردت كمبني لفت كيس قاب حسابات كيس قاب بسمات كيس سوء شقيه بروفيت إلوس كيس واسك فيرنا أدي مركا اسك فير سوء أنفعك بعد يا كبير كرتا مركا وحب لنا أنا لفت أنا إن غض أنت إن سجاجنو أون اسمه إن شاء الله دينا جن عصت مركا وحرنا وأسوا بلي وأسوا نبري بانكين كان يجن عستنا إن اسمه الكاشانو استدمتينا أنت بدن قرنينو وحب لنا يكتر دوانا مركا أن aan horu soo aanayno marka taas markaan ku soo koobo faa'iido ay leedahay diin afinta iyo suuqas aan ku biirnay asa jambar ahaan waa si bilownaba anaga in aan horo markii dawladdu ay ku biirtay anaga ma u dhahayn ba 20 bir gudaha aan kula biirnay shirka oo ugu hadda ugu dambeeyay oo lagu qabtay arushana waa ka qayb galay oo membernimada fiigina waa iska dhiibnay member fulana waa noqonay markiba waana shirkana oo ka qayb galay waana hadda hawleen oo ku jiraan marka waxaan u idaneeyay gan asta badan oo Soomaaliyeeda aad dhulkaas nooga daadsan oo ma hanku raaxriidaas qayb ka noqon doona anagu la ayno noqon doonta albaab noo furmay marka si badan ugu sheekeyn doona waqtiga inaan ku dhubiyo marhabo tan kun aad u nahay laakin sida hadda laga dhawaajiyo waxaan sameyn doona kulamo badan oo aqoon isweydaarsi ah iyo ma hanku raawliga gudiga dhaqaalaha qaranka iyo jumhuurka marsiga ganacsateen sektoradeena inaan si badan isula falgalno oo aan dalkaan aan jeheena rajaynayna insha Allah hadii la yiraado waxaan kale rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan isku tashanno isla kaashanno inta aan la imaanin oo aan u dareemin in maadada dalkaan gacanteen oo ka baxo intaas aan soo haynay aqliga aan ku soo haynaa raba hadana in aanu horta bilaawno in aanu isqabsano oo gacmaha isqabsano isku biirno waa run hadda markii uu ka dhawaajinay ee diin afinta faa'iideenka laga heli doono sektorada ugu muhiimsan oo hadda laga dhawaajiyay 19 ka sektor hal sektor oo laga boodo ma jiro sektor kasta waxa weeye waxa ku jira sektorada oo ugu baahida badan intay ka dhawaajiyeen isgaarsiinta bankinka real estate ka fishery ga iyo hawlgalka agriculture ka iyo livestock ga wuxuu karaada shidaalka iyo korontada export iyo import iyo warshadeynta dalxiiska waxa ka tagay airlines kuna aad ay muhiim u yihiin sababtoo ah waa meelaha ayaga laftooda maalgashin deeno ay muhiim u noqon doonto waxyaalaha oo inta badan aan loo dhibsado importiga oo dibadda waxyaalaha ka keeno waxaan rajaynaynaa importiga inaa export u bedelno oo dalkeena oo warshadaha hadda wax ugu badan oo dibadda aan ka keensano waa sonkorta shamiitada shidaalka maxaa kale briiska waxa soo dhana dalkeena yaalaan marka inaan dalkeena inta kala soo baxno aan dib u dhoofinay noqon doonta anagoo waliba ku xisaabtamayna dadkaas tirada badan leh ee halkaas ku jira dhinaca kale isgaarsiinta iyo bankinka waa hadda ma ku fiicanahayo aadan horeyna marka ilaahas waxaan dhihlaa dhinacaas maal maxaa kale diin afinta faa'iidooyinka laga heli doono iyo suuqaas ku biirisiisa labadaba faa'iido u badan waxa heli doona oo hoogi doonana waxay noqon doontaa ganacsatada Soomaaliyeed waan rajaynaynaa dalkeena iyo dadkeena inaan ka faa'iidno mid ugu dambeeyso hadda laga dhawaajiyo canshuuraha waa run canshuuruhu waxa waa wax badan la soo daala dhacnay meel fogaan ka nimid hadda laftigeeda inaan wax ka bedelno waxna la ka qaado anaga nagu soo noqonayaan barkay waxaan iyo waxa la keenaba waa wax dadkeena iyo dalkeena kulama ay kor u kacdaba waa kulama contractor iyo qandaraasiga iyo dalka waxa lagu bixinayo ay dib ugu soo noqoto lacagteena waxaan xasuustaa anaga bari aan inaan wax badan ganacsatana dhowr goor aan rabnaa inaan bal si gaar ah canshuuraha uga shakeysano barkay waxba isbedelay dalka hore u socdaa anaga lafteena mararka qaar inaan gacanta ka qabano dhana warheedatan ma qabato tan waa u adkeysan karnaa tartiib tartiib saahan loo socdo inaan dhahanana talan ku yeelan doonaa insha Allah diiraad sida hadda oo yaasir oo ka dhawaajiyay waa si kaashan doonaa waxaan rabaa inaan idin sheego haddaadan wax ogeyn adaa lagu fili doonaa wax badan oo dhibaato ah marka waa inaan baranaa laftigeenu canshuuruhu maxay yihiin xaggee ka yimaadeen sida loo qabtaa maxaa lagu sameeyaa si noogu soo noqdaa aniga waxaan xasuustaa waxaan ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda lacagta 1985 abdullahi warsamoon oo waqti xilligiis shaqaalihii lagu bilaaban ka mid ahaa anoo xamar jab ka shaqaynaya cismaan axmed roble oo gudoomiyaha rugta ganacsiga oo soomaaliya ah markaas canshuur ka qaaday maalintaas waxaan xasuustaa meel oo xamar jab wuxuu ku laab dhismo badan iyo ganacsi badan ku lahaa canshuuraha marka January ilaa March hadii uu san qofku bixin waxa ku waajib jira penalty April 1st hadda timaado oo saddexaas buu iska bixin ganaaxa ku waajibay oo penalty-gaas marka times 6 noo ganaaxi karnay 1/6 noo ganaaxi karnay labaas u furay qofka 100 kun oo shilin Soomaali marka lagu leeyahay 600 kun waa la ganaaxi karaa oo si sharci ah loo fasaxay 15 kun waa la ganaaxi karaa marka qofku haduu sawir aqoonin waxa ku bilaabaysaa time 6 marka 100 kun lagu lahaa iyo 600 aan isugu daraan lacagta iska baxadeer isbaan marka hawaanin oo maskax furan u ahaa
gudoomiyaha rugta ganacsiga aan hooyo waxa hartaa iska baxay lacagtaan aan dhirro anay marka ina meesha soo mar doona aniga marka ma fahamsanayn oo runtii asigaa marka aan gudoomiyaha rugta ganacsiga markaas markaan ku celiyo waxa uu yiri excuse me what about 6 ganaha hooyo marka macnaa la kamaal meel waan fahamsan marka haduu san fahamsanayn waxa uu dhilaani waxa 50% ganaha uu dhilaa 600 kun meesha laga galaa waxa uu dhilaasho 300 kun ganaha anay 300 kun ganaha ku jirtay dalka waa loo xareen la marka lacagtaas markuu run abuu siis igaraa hoogaan nin oo wax fahamsan inuu yahay dareemay markaas xoogaa markan ku sii marano waxa uu dhahay adeer ganaha min lacag iska bixan inta lagu qoray iska bixay markaas excuse wasiirka maaliyadan ahaa uu dhahay xilligaas anaba ashuurtaan ninka sameeyay aniga waa wasiirka maaliyadu ahaan jiray lixdameeyadi waa runtiis markii markaas inta fariisina oo heshooda waa abuu siiska laga ganaha tartiib loogu shaqeeyay hadii marka ashuurta laga qaaday adiga laftaaga aad fahamsanayn waa lagu raraa hadaa fahamsan tahayna agaab isqadimaayo marka horeys marka anshuuraha laftigooda hal raba inaan waxna ka barano waxna ka ognahay aad ogtahay mindida lagu gowracayo adoo yaqaan inaad timaadaba hadaa mindida lagu gowracayo aqoonin waxay noqonay markiiba inaad marka aad rafato laakiin marka ogtahay inaad waxa waxba ka dhibeyn tartiib ay la soconaysaa marka arrimahaasna wasaaradda maaliyaddana waxay rabtaa in la tartiibiyo waana ogtihiin dalkeenna hadda ganacsiga xorta ah isu bedelay dhaqaalaha dalka iyo wasaaradihii inta badan shaqayn jirayna private sector isu wada bedeleen oo wixii oo dhan bangiyada isgaarsiinta maamulka energy waxaas oo dhan waxa gacan dowladda ku jir jiray hadda private isu bedeleen maadaama private isu bedeleen in waxa raa markii dadkiina loogu faa'iiday shaqo abuurna aan helno warshadeen la soo celiyo warshadii sonkorta iyo dharka iyo maangaha iyo warshadeen waxa raa wixii oo dhan tan la isugu tago inaan dib u soo ceshanno muhiim markii ila tagay warka ila tagaye ujeedkayga aniga waxa ahaa kaliya inaan barnaamijkan idinku hambalyeeyo kasoo qaybgalkiina guddiga dhaqaalaha qarankana aan u mahad celino annagana aan iskaashanno ganacsatooy oo mar walbana aan noqono fool horaad dalkooda inay dhisaan maankurada dhibtana ka celiyaan inaan noqono oo aan isla falgalana waa soo jeedinaa marka aada u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aadna siiseen maalmaha dambena waa isugu soo noqonaynaa aan si badan maaragtay u wada shaqayn doono insha allah si aan u kala faa'iidaysano intaasaan rabaa inaan kusoo koobo warkii waxa ugu dambeeyay war murtiyad yar rabnaa inaan kasoo saarno meeshaan oo nabo akhrin doono insha allah hadii la iraado marka intaasaan rabaa salaada aan haysay waqtigii maayno waxaan rabnaa inaan time dheer isla qaadano laakiin bilowey noo tahay anaga labo maalmood isla fariisanaan gaari doona laakiin maanta bilowey noo tahay lixda saacadood oo adkaysteenna aada ugu maasantiin waxaan la leeyahay mar labaad aada u maasantiin kasoo qaybgalnimo iyo waqtiga ilaalisaanba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet